الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. kiska lansaro kamida markisyada lagu xiftiyo quraanka kariimka ee ku yaala magaalada berbera ayaa maanta munaasabad si qurxoon loo saagaasimay u qabtay ardayda kaalmo hore ka gashay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii 2022 iyo 2022. munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay suduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka saaxil, mas-uuliyiin, cawqaal, waalidiin iyo duqa degmada berbera. horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiskani Khalid Xuseen Xariir isagoo faahfaahin ka bixiyay marxaladihii uu soo maray markiskani. waxaan uga mahad celinayaa marti sharafta iyo waalidiinta qiimaha leh inay nagala soo qayb galaan sanad dugsiyeedka, xafladdii sanad dugsiyeedka oo aan ku abaal marinayno ardaydii kaalmaha hore ka gashay. waxaan leeyahay wadna sharafteen, wadna karaameyseen, malaa'igtu haydii karaameyso, إلهي سبحانه وتعالى جنات كيسنا هيدوك عسوم فرحد وين أي نو سمين سا انتي ناس أوطن إن النقود ديري قلسان أنا قايا أرطي دبا أن حفلة داس آنو سمين أي أرطي دا كوي كالما حريك قلينا آنو أبال كود ugu sameeyayno jawaais aanu siinayno ageesta kale. iyaguna waxa halkaasi hadalka iska daba qaatay suduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka saaxil iyo suduwaha wasaaradda diinta iyo qafta, iyagoo ardayda halkani sana dugsiyeedka ku dhameysatay bogaadin iyo duco u mariyay halkani. waxay barteen oo runtii lagu abaal marinayaa wixii dunida korkeeda yaalay wixii ugu qaalisanaa. marka iyaga waxaan leeyahay hambalyo hambalya ayaan leeyahay. waxaan kaloo aan hambalyeynayaa ee u mahadnaqayaa waalidiintii ee barbar taagnayd, soo barbaariyey, heerka soo gaadhsiiyey. waxaa kaloo iyaguna aan u mahad celinayaa oo aan iyaguna hambalyeynayaa markaskan macallimiintii iyo maamulkii iyaguna tacabka geliyey ee runtii halka soo gaadhsiiyey. haday tahay ganacsato, haday tahay mas-uuliyiin, ilaahay garansiiyey wixii ay bulshadu ay mas-uuliyadda u hayaan xaq ay ugu lahayd inay ku bixiyaan dariiqeedii, dhammaantood ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. haday tahay waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulkii hore meesha gacanta ku hayn jiray iyo inta joogtabana ilaahay subxaanahu wa tacaala waa markas khayri ah. hawsha laga shaqaynayaana ay tahay khayri oo la doonayo in la soo saaro dadkii yaryaraa ee berriina bedeli lahaa insha allahu tacaala. gabadh iyaguna waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey mas-uuliyiintii, cawqaashii, waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadani. mid walba ay ku intifaaciso qabiil gaari ma laha, xaafad gaari ma laha, cid gaari ma laha, boqocadaha ku taallo, laakiin waa mashruucu khayriyo laga yaabo boqolka sane soo socota inay jirto. maanta haddaanu joogno beri waan dhiman, waanu ka tegi, waxay noqonaysaa warshad shaqaynaysa. mashruucaas anagu waanu keennay, laakiin qof walba waxbuu ku lahaa, qof fikir ku lahaa, qaar dhaqaalay ku bixiyeen, qaar taageeray hayeen, qaar kelimad bay ku darsadeen, intuba waqafkaasi wuu soconaya. ardaydaas xaraf kasta oo ay akhriyaan waxbay ku leeyihiin, kii dhaqaale geliyey, kii fikir geliyey, kii tala geliyey. ragga halkaa fadhiya inaan wax ku lahayn ma jiro. taariikhdu sida ay ahayd iyo ayaamuhu midabka ay lahaayeen waa maalmo ka duwan oo taariikhda ku xusan, oo dhammaanteenba aynu ku faraxsannahay siday wax isu bedeleen. ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda iska leh. awalan waxaynu u ducaynaynaa oo aynu ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan u baraynaa dadkii culimmada ahaa ee halkan ku dadaalay ee ubadkan marxaladan soo gaadhsiiyey ee juhdiga iyo waqtiga ku bixiyey ee marxaladaha adag iyo duruufaha adag kala soo tallaabay. waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idin saaro khayr. qiimaha qofku waa cilmiga. caruur ama inamo aan shalay ka garanayo oo aan dee laga soo garan karaynin kuwa kale suuqa jooga dib jirka ah oo markay yaryaraayeen halkan ku barbaaray baa maanta waxay yihiin macallimiin iyo culimmo, runtii sharaf iyo qiimo kule magaalada. qofka cilmigu siduu u bilo waa xaafadda ugu filan oo tusaale u ah
رج بضانو نجيب يو فتحي يو اي كمدي هين شمعالة يو داكن ورقا مانتا هرمود كواسو مالي لان وحان قلنا يا مالمها قالكو واني يشمعالة يو فتحي او كذي هوش وقصو بحصد في هل كحال مري مانتا هلكو حال مريو إلهي بارك حمد الله إياه هذا البدر قرر مايو أرنت أن دوني إن المانت هوست كحرقة وحوي أرضي ذي كل دوني ذا المدوين كا وحسور دقاي وحا مروا البكال انت كوادي حق وقوه الرئيسك كتري أرضي ذا مركا قرآن كقيبتي وحن الله كوي ذيك بري يا إنو الله يذنكو أنفعو أو إنتا إينكا بادن با دادال قليسين إنكا بادن با الله محا هيدي يذنكو أفعو والدين تنا وحن وو مهدنا قيا ونكبر كبر روتين يا إن عرورتو أيهين تعبكا بري طوله نوحا كمي تهدين تبقو دي مدى مدارس تتغلد عنك كمي تهي مشكلة دي كلامي تهي حدي لو دوني يدكو ليو أنا حرا العيال لا يبغوا هنا هذي لو بعيا كلاس يلا بكلاس ما حلو سوق بيونا لا يلا بكلاس ما نباهنا وتجمع ده ما تحرر يلا حلو قد بيو لكن أنا قارن منو ما ربنا يبتدي منو سوق تيان ورا ما تلا بكونا تيجي ما تيجي هذي لو بعيا لكوليو هذي أربعة نهاي الله بسدح أفر شن كلاس هذي لو دوني لو كوليو تيان أربعة نهاي لقى بحن ما يعطين عيد الله هاي لقى بحن ما يمد ما يرلي يعني وحلقى بحن يعني تدو مطلع هاي إذا كنا عن تدو تدك ومد العابة كنتي ماركي مناسبة داني سوق بقبو دا يا هل كاسي وحا هدي يدك لدوان لقو قدون سيي أردي دي كالما هورا كاقا شاي سنة دوكسيات كي لبدا كون يكوب يلباتك يلبدا كون يلبي يلباتنك حمسة أحمد عيد وركة تلفشك عالمي سي بي تي في مقال حبيت كبربرا